iyada roobka guga uu ka urtay guud ahaan dalka cabsina laga qabo fatahaado iyo daadad ka dhasha ayaa hay'adda sadma oo ka duuleysa ka hortaga qasaar badan oo ka dhasha sida xaaladii El Nino waxa ay xalay gaadiid sida shixnado gargaar u dirtay magaalooyinka Ceel Dheer iyo Masagawa ee gobolka Galgaduud gaadiidkan ayaa gaaraya 9 gaadiid ah oo ah nooca xamuulka qaada waxana ay qaadeen raashin ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka waxana tan ahaan ay gaarayeen guud ahaan raashinka gaadiidkan saaran 116.5 tan agaasimaha waaxda gargaarka hay'adda sadma saara Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan waxaan taaganahay goor habeen ah waxaan halkan ka sagootineynaa 9 baabuur oo isugu jirta noocyada raashinka kala duwan 9 baabuur oo ku sii jeeda deegaanada Ceel Dheer iyo Masagaway waxaa garbahayga taagan wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta maamulka goboleedka Galmudug iyo gudoomiyaha degmada Ceel Dheer iyo Cornel Maxamed oo dhamaantoodba ka soo jeeda deegaanka Ceel Dheer waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasiir waxaan kugu wareejinayaa anigoo ku hadlaya afka gudoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinka raashinkan oo muddo badan aan diyaarinaynay sidii iyo qaabkii ay ku gaari lahaayeen deegaanada Ceel Dheer iyo Masagaway oo ay ka jiraan dhibaatooyin xagga bini'aadanimada ayaan wasiir kugu wareejinaynaa waxaan rabnaa raashinkaas si nabad qaba inay deegaankii ku tagaan looguna qaybiyo dadka masaakiinta oo abaaraha iyo colaaduhu ay halakeeyeen oo aan u aragnay inay mudan yihiin waxaan rajaynaynaa macaawinadan inaysan kow ahayn oo ay tahay markii labaad oo halkan aan ka sugudino deegaanada Ceel Dheer iyo Masagaway iyo Galcab waa markii labaad oo aan hadda aan ka sugudineyno mar saddexaad iyo mar afaraadna waxaan diyaar u nahay inaan ka hay'ad ahaan intaan iyo in ka tayo badan aan deegaamadaas aan geyno waxaan jeclaan lahayn sida aan idinkugu wareejinay oo sharafta leh inaad idinkuna deegaankii ku geysaan mas-uuliyaddaas wasiir waxay saaran tahay adiga iyo gudoomiyaha iyo korneelkay saaran tahay waxaan rajaynaynaa in sidii aan idinkugu dhiibnay inaad ooga soo bixi doontaan haddii Alle yiraahdo wasiirka howlaha guud ee Galmudug Axmed Diblaawe iyo gudoomiyaha degmada Ceel Dheer ee gobolka Galgaduud ayaa u mahadceliyay hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee sodma waa markii labaad oo runtii la gaarsiinayo gargaar noocan oo kale ah waa meel 15 sano ilaa 16 sano dhibaatadaas ay ka taagnayd waa u mahadcelinaynaa runtii hay'adda maaraynta masiibooyinka iyo wasaaradaha baartinarka la ahee gargaarka runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waxaa ilaahay mahadiyay sidoo kale inuu caawa taagan yahay gudoomiyaha degmada Ceel Dheer oo maamulka cusub ee degmada Ceel Dheer loo dhiso oo maanta kadib sida hore u jirtay ugudiyaa lagu wareejin jiray laakiin caawa mas-uuliyaddaasi la wareegaya waxaan rajaynaynaa sida gudoomiyaha ay ka dhawaajisay gudoomiyuhuna u soo wakiishay anigana aan markhaati ka ahay in deegaanka oo runtii meel aad iyo aad baahi badan ka jirta ah in si nabadana lagu gaarsiin doono laguna wareeji doono dadka tabaaleysan halkaa ku sugan 9 gaari ee gadaasheena taagan ee loogu talagalay deegaanka iyo degmada Ceel Dheer oo laga xureeyay kooxii nabadiidka ee khawaariisa dhawaan hay'addu marka ayadoo ka jawaabaysa baahiyaha meesha ka jira waxay ugu talagashay annaguna aan ka gudoonay 9 gaari ee gadaasheena taagan oo mucaawina ah oo sida aad aragtaanba maxaan ku iraahdaa aan kula wareegnay si qurux badanna aan ballan qaadayno inay ku tagaan meeshii iyadoo uu gaarsiintaasna uu nooga wakiil yahay uu ku salimi doono mas-uulka wakiilka ka ah hay'adda oo la socda oo ilaa degmadii la tegi doona Zakariya Axmed Muuse TV Gishabeelle Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah